fascia markii abdominka la joogo koley fascia si caadiga oo soo baran introductionka usoo qaadanay same way superficial deep ka lahayn soo maaha okay superficial ka marka deep ka ba qaasatan mid superficial ka magaca ka loo yaqaano subcutaneous yes magaca loo yaqaano subcutaneous waana meesha badanaa baruurta ku ururto soo abdominka markii laga hadlayo meeq meela baruur gasho lay risk midkood waaba kanaa waa superficial fascia mid ka labaadna ya subcutaneouska waa superficialka waa maya gudaha tag gudaha masal iska tag masal ka tag ya oo yaa waaye britoniumka ha waxaa ku aruura sinifaada ku aruura marka faadka marka la sheegayo rag iyo dumarka ragga u nugul maadaama yaa ishay kar sababta way oo anaga ragga marki laga hadlayo dumar marki laga hadlayo oo liya mar walbo fatis iyo cholesterol iyo angina cudurka la yiraahdo oo fat problem la xiriiro in lifetime lagu jiro raggu u badan yahay exactly waxa jira waa dumarku ku yaryahay dumarka laga ayada menopause markay noqoto way ragowey ma ma jirtaa sheekaas maga wareysin way dumarka ay libidka manaa iyadoo cayin la xitaaya ma ka wada macnaha qaliil ahaan ma ka wada anaa daadalkeyga waxaan ka wadaa contactska marka laga hadlaa inaa hili macnaha oo baruurta dhibaato ay keento ama saameyn dumarka ay ku keento ama gabdhaha weliba maxaa oo hoos u dhigaya yes hormoonke yes bayo adinka estrogen progesterone wixiiba hore maynaa isticmaashin dhan derivativekooda halke waa steroid intee lay keenay cholesterol lay keenay yes so cholesterolkuna fatki waa sababta keenta taas waa marka ya dumarka marka cudurada wadnaha oo keena fat problem keena wuu ku yaryahay laakiin maalinta menopause noqoto menopause waa maxay markay dhalmo goyso ya ragoo kale naqane salaad mudugeyso cudurka rag ku dhacayna ku dhaca markaas meesha ka gara marka okay markaan ka hadlayno marka ragga waxaa leeyahay subcutaneous waxa uu aruuro fatsa uu aruuro khaasatan lower anterior abdominalka ya faska meela ugu aruuro fat baa aragteen qof oo micnaha caloosh qeybta kor oo fatka buuxda ma aragteen fatda ugu aruuro qeybaha hoosee gelay ya uu ku daboolay saas uu daboolay dhaca ilaa iyo jilbaha waa arkeenaa laakiin cudur oo kuwaas ya kuwa normalkana gooni waa cudur marka waxaa jira oo la yihaahdo morbid obesa la yihaahdo waa dhibaato waaye kuwaasoo fatiska mana inches ay ka naqanayaan meel badan micnaha injiyo dheer markii la xisaabiyo waxay ka noqonayaan tig ayagoo sameynayaan folding folding mataqaanin ya wata qofka calooshiis laad one box dadka qaba ya six bag ma lagu kale dadka oo caloosh jeestan one box hal laha okay waxay sameeyaan marka folding hal iyo labo wax ka badan ay sameeyaan either waxay naqanayaan benicula wax la yihaahdo ama beniculus isku mid waay iyo abron marka bigtra idin soo qaaday dadis marka bigdarka ninkaan hadda ujeedid wa abron ujeeda wa lower abdomen halkaana wa beniculus oo intee ku ekeed maxay sameysay jilbihi maruusa just qamiis miya shaati miya hadala sheek okay marka waa dhibaatooyin ya fats marka raggaan oo badan these are guys marka markaan ka hadlayno umbilicuska korkiis markaan ka hadlayno waxaa leeyahay subcutaneous tissue is consistent with fat found in the most region ya regionka badanaa laga helo waa umbilicuska micnaha buuf korkiiso buuf korkiisna hadii la fiiri abdomic marki loo fiiri maxay noqonaysaa lower abdomen naqanaysa ya inferior marki laga hadlayo umbilicus deepest part of subcutaneous tissue reinforcement elastic collagen ku jiro fibers ya wa protein ku jiro oo la yiraahdo collagen wa iyo elastic means way jidid ma sababta keentay waaye in uust ay soo dhacdo calaash inay soo dhaca sababta keento waa maxay fat kamia may muhiimadu waxay tahay elastic iyo fibrin kama aragti fibrin iyo collagen aya waxa dhacayo
عاديا مركا انتركشن شو هذا ندحس وستان فايبرس عن حمود أصل مشي كي ماذا فايبرس وحن شغني ميقي ودر سما مر مركا سيد ضم بيو باهي ما دو ولا سيد هنا ودون وكله قلت تعا that's why وقفك على شيء وتجز إلى جلبه صوبت كأنك كاسوا يا هذا دم كويدي صوبت أستر ديم حتى هاي only ما أهان فادك وبرزبوزلا وطاي لكن ميكانيزم صح وكو إما ضم إن بروتين الفابريس كقابته inferior كبوحه أي معناها إلاستيك سميان وجيت مان أوكي مركا لبا لير على لين هاي والله بدي هسوشين سير superficial يو deep لكن مركا ما قاعد إنه بدل مايا superficial معك كويل كويل لنا superficial يقانا deep كنا معك لو كويل لنا superficial يقانا ها superficial scap فاشيا لاس مرحة لو مركا ديب كي ومركا شيء جيسيد ما عايز مهم واع بدنا مركا دنود مركا لقرا لاس مرحة صون قاب صدا لا ميزا لكن يا نود مركا لقرا خوف مركو فانسي يا مركا كسيس ادي كمبر ان لغا وضو ان اي تاي ديب ان اي على سوبرفيشال نيتا هلكا اسكاب ان اي تاي ديب ان اي تاي تتغن ديب يو سوبرفيشال استعمالي ما استعمالست نعم that's why readable واحد آخر سكر وينه مركب membrane layer جرو membrane layer كا هو كسي دجا inferior أهان to the brinial region يو تجا brinial region من قناع يا brinial region قفة دقة وراك لجح حسق صجح ولندك صوب لاي يا ماشي صلى الله yes مش هذا شيء وش أبرينيم لا، okay؟ لكن مرّك إسكينك لا يهضلا مرّ بجوده وقال جوده مرّك أجشيد، إدنين صح كلام معه، من برين كان وفاشيا شو الوشيء جاي، مرّك وصوت دو، صو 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 على، صو فاشي إيه عزكو بدلا من برين نغنا له، صو فاشي نغنا من برين، كده ما دام أنت أصل أو ترى قالي وسيدة هذا أبرينيم كو هذا كله جيب هذا، برينيم مرّك وتقو من برين نغنا، طيب؟ من بين أيون غنا. superficial بحال لا يقانا كولس فاشيا لا يقانا. لكن مجاري يجيبك مجاري. نقول عليه. superficial فاشيا. abdomen كمر كان كسب بلاونه. ودجا. هوس وإمانة. inferior وإمانة. سوسوس على إدمينس. abdomen كنا كسب حري جونكنا. ورك معنا ماشي مهم كويا. abdomen ريجون كسب حال هذا. إنتو إمانة. delphic ريجون إمانة. كدي متوفر دي سنة برينيوم قفر دي سنة انتو ميل ودو مسكا وان اي معلها بوذل بوذل مقارن لكن نحن سمينا ودبانا برينيوم نوكل جيح مرك ماش هدو طريقة مار قفر بعلامات وكلية هاي سيسانك ماش علامات لولية وكلا ماش علامات كلية برينيوم كمر دو مركا مركي دلايان وكلا بتقاركوت بس كفر وغا مخشان امينا قفر سومنو ميلا اسكا يفر ماما فيستو نعم فيستو وين سمي سمتيس وكل جحا اسكفر ماي انسكي يفتيني اسكفر ماي مش جحمه سوبرينيوم سمركا بنيام ريجور كو مانيسا ذاتس واي الستيك اوت جيت مي سادو نعم سكيلا لمرك ريجور كاسمك ما بحلو بحين دونا كولس فاشيا لكن ثايغا ما تاجيسيو هذا ميقا هيستا سدح ما هيستا يا كان سدعات كولس فاشي يوقف العمى صبر في شال وقف العمى اوكي كلير صبر في شال انترميديت ديب لير انفستين فاشيا وحو كوف كريا يكسر اسبكت اوف 3 مزن انفستين فاشيا انتراكشن كسو ارغنو مليلو مزو حستا انفستين فا ما قاعد عليك قرو ارينج ما ما قاعد اتقان دو درين كرتا yes investing fashion means a fashion deep lakin mimi smata yes point killer o kaso investing fashion untara meroga si hada mesha no qoran investing fashion kor dhax deep han noqdo oo wuxuu external aspect of three muscles u leeyaa abdomen ka ayuu tahara three muscles of abdomen maxay qana ya ma min bin ma magacood markuu soo qabto may may markii oo si mechanical laga hadlay muscle iska
مركي ام بلاو انت بريكسنج ده حسستين ميلان سوشيال ميلان ميلان قابي ويالا مركي لفيريو ابدومنا المزلس قابي ويالا مركي في مجمع ملعملي thank you anterior lateral skill عليا و anterior lateral anterior lateral ابدومنا الوال الله because معناها ميديال اهان ما هو ميديال ابدومنج معي كتا ابنيروسي سيكتا مزل ماها تنوني كتا سوما ابنيروسي سيكتا that's why وانا شكنا ميش ويالو that's why حالنا هاي anterior lateral ساسوا ساسوا تكسين سان anterior lateral ساسوا هذا iyo abnirosis kooda la socdaya abnirosis ma kala ma tendon way mal kala saari karo first infection mal kala saari karo abdominal wall ka iyo abnirosis way adag tahay in la saariyo waa bac oo kala u xiran yahay waa concept investing fascia sheegayna markaa oo deep ka aad oo thin u yahay muslimu xaluu qana epimysium اي ابيميزيوم ها يا ما هو جرتي كو ها بيرمايسيوم ادي له ابيميزيوم كوا 1 1 كم دارو اي انتركشن ماس تي قبل انتركشن سو مهم يا يا هذا دي ابدومينال لا يملا ليلا ابيميزيوم حال لها يا تاكنا لي موت اه سمثينج هوريبل اولا marka muhiim waa shii wal introduction kisa waxyaabo badan oo ka ku fikirayna ibimaasiyam ruux kala ma ahan wa outer fibrous connective tissue kaaso sirran ka all muscles introduction kan oo soo aragnay superficial ahad or between muscles ya superficial oo kuuna khankara between muscles na wana khankara la interna aspect of abdominal marka ka hadleyno gudaha marka laga hadlayo abdomen derbidiisa waxa ku dahaaran connective tissue oo loo yaqaan areolar sheet ee membrane kuwaas oo macnaha noqonaayo thickened noqonaayo intay si socdaan meesha ka bilaawna insertion markaan ka bilaawno ilaa aan dhay origin markaan ka bilaaw ilaa insertion uu ka tagaayo membrane ka muxuu si noqonaa thick ayuu noqonaa mid adag waxaan loo yaqaan indo abdominal fascia loo yaqaan indo abdominal fascia pictures ka kulli ku arki doonaa insha Allah okay inta ay fascia intu si degay oo kala marayo membrane ka different parts intu kala marayo mar walba magac waxaan ku siineyna muscle ku u joogo ya abnuresis position ku taagaya kuma xasiina marka portion waxa leeyahay online deep surface of the transfer abdominal kale hada transfer abdominis abdominis ya waa kala gaanya waa abdominis kumid leeyahay marka ka hadlayna marka portion ama qaybta taalo deep surface of the transfer abdomen muscle is qawsid ah arkitona transfer mid klawad waayo anis abnuris waxa loo yaqaan transfer fascia loo yaqaan mujeedo fascia ha habad oo tago oo ku magacyay habad uu aado oo ku nimyaa the glist line of abdominal cavity glisting min shining yaa qaybta macnaha do marka abdomen gala fur qayb waxa la arkaa oo iftiimeeso so abdominal cavity wana peritoneal parietal peritoneum ki waxaana sameeyay single layer of epithelial cells sameeya iyo connective tissue oo caabina epithelial cell ka skeletal qaybta donku iyo shining ka ah abdominal cavity ga yaa sameeyay peritoneum ka oo parietal peritoneum ma sameeyo parietal peritoneum niftirkiis maxaa sameeyo waxa sameeyo epithelial cell oo ah one layer maxaa loo yaqaan taas ha da xusuus ta interaction markan tissue soo dhigay simbol wa simbol okay adilli la lawley istahliir maxaa noqonaa start file that's what single madam lawyer it's simbol scale arc is simbol ya okay marka walayr epithelial cell sameeyo plus connective tissue connective tissue no ogna maro muxuu yahay helper way epithelial ku caabiya barit albertonia markii la hadlay marka waa internal to transfer fascia wixiga gudaha ilaa internal fascia laga gaaro waxaana separation ku sameeyo amount of fats oo loo yaqaan extra abdominal fat squat yada shiiga markii barit albertonium ka waqabta labaad ee fats kala helo hadoo marka hadii muhiimada ay tahay caloosha ama abdominka
بوزيشن الفاتس كلا يهلو لباس بوزيشن ويا keep in mind a concept مصدر الفانتيرو لاتر ابدومنا و فيروس مانتونا حواي اسكا انتركشن اللي كجورنا انت مصدر اسكي انت تعبنا مرك مصدر الامد يجعلين وان مرك فايفا جيرو تريا مست كومن لابو ميداس مست كومن سي اه هلو حواي بلما اركان واه dad qaar kood waa laga helaa dad qaar koodna ma laga helin shaqo arki doona waxa jira marka 5 oo bilateral beer ya 5 bilateral beer ma kan qana ah tayno qana bilateral beer kullu macna waa la wada good anti lateral mazal al ilaada so 3 flat and 2 vertical 2 mahayhin flat way labana vertical way three flat ka ku dhawaa three must come ko ko vertical kan walaabo hala must come in left kiisa wa arki doona one wa san sheegayna attachment iyo nerve supply iyo table ka soo socda ku sheegnay oo tagina the three flat dan galno wa external oblique internal oblique et transfer okay sidaa laba doon guuti flatka anterior lateral abdomen ka magway external oblique yaa ku xigo internal oblique ka sidii meshna u qoran transfer oo dambe laakiin dhaw marka aan muscle ka tirineyno external marka aan tagno transfer kadibna internal so muscle layer of these three concentric muscle way muscle cristo ma ka sheekeyno mar haamalayna la wax bina soo sheeg eccentric iyo concentric waxa aad dhameeyno marka these three ay waxay yihiin concentric muscle layer wa half helin orientation oo khaasa ay u yaalaan so fibrous codana wa outer two layer running diagonally and perpendicular to each other for main parts mana marka la hadlayo staaf ka marka la hadlayo wax kale hadda ma qaybtan yar hadda waxay ku sheegaysaa muscle qaab ku yaalaan ku qarqo saan wa fiir gacanta adoo inta saarto way ku qarqo adoo gacanta jeeb galiso ku qarqo saan u arra abdominal saamo manaad gacanta saan inta abdominal kii soo qaad lateral soo qaad ku saan u arra ku saan u arra so each other says is being ha says ku qarqo na fibrous ku laakiin fibrous noo taqaanin wa miiq miiqeedi wa bundle isk deep layer or running transfer all these marka flat muscles continue anterior and medial a strong shield like abnormalities marka maxay sameeynaa saddexdoodaba inta soo ordaya medial imaanaya inta medial soo socda maxna qanaamad qana strong yana qanaay maxaa loo bixinaa marka abnormalities yes maxaa loo bixinaa markaas aba neurosis ay loo bixinaa marka aan ka soo bilaawno marka inta u dhaxeeyso mid clavicular line iyo mid line ka abnormalities wuxuu sameeyaa ama wuxuu yahay waa mid taf ah abnormalitiga tendons rectus sheet enclosing to the rectus abdomen muscle big jeris ka qarkana insha Allah markii laga hadlaayo markii macnaha la calaamadeenay oo aan calaamadeenay waxaan ka soo bilaabnaa mid clavicular line bel clavicle ku anqanamo wa meeli interaction ku soo aragnay mid clavicle line ka soo bilaabaysa soo intikeena mid line ka keenaa abdomen ka wa soo wada so mid line ka iyo mid clavicle arki markaan fiiriyo abnormalities wa intaas labaas waa bil mid clavicle way kana mid kana waa kana ma soo dhexda ma ku jiro abnormalities ka ku jiro abnormalities dhexda ma ku fadhiya marka asimxu yahay asa hadii qeyl u dhawaa mid tafa magaca abnormalitiga abnormality oo keema abnormalitis wax loo dhawaa tan laakin anoo adig weyn cadiyaa waan adag yahay taf minus adag abnormalitic waan tendon oo ah tendonous rectus sheet ya iskale abdominal rectus sale kaaso enclose ku amar waa kana rectus abdominal muscle ee enclose ku yaa marka abnormalis marka aan ka hadlayno wuxuu sameeyaa interwave uu sameeyaa wuxuu israacayaa opposite side oo soo sameeyaa midline ruff ama ravi suture soo sameeyaa ina ravi suture isku mid waa masim sidaa sare waa tulin soo sameeyaa okay
معناها ما دام وحان مزل اس اي هين او كلب بحسن هين بلا صدنا فايبرس كنا نيلو ايجيا ابن روس كان بلاونا سوما فايبرس ابن روس مش وك بلاونا سيوجرا او لو يقان رافي لو يقان رافي لو يقان سو مركا وانا ميد لاين دحني كو ادنت هاي دن وحو سمينيا ليني البو سمينا وعلامه دهر كلب بركه ابدومين كو مركا جدا لاترال كي ايماني ميديال كا توسو سو غلناد مثلا سبحان شيغنا اني لاترال كي ايمانايا لاترال كي ايمانا مركي مرايا ميد كلاف كولاد لاين كي ميد لاين كي عادي مركي مرايا ويسبدلايا وحين نقنايا ابني روتيغا نقنايا ابني روتيغا نو اسوشن وحرفي وحيا باس وعذا كوا سوما دين ميشا سيير وحي كسمينايا رافي وحلو يقالو ومعنا رافي وحكا لما شي مركو انتكما شي كالو قدر سما وانو علامات مغطا سوما soo madaxa dhaw markaan galna arki doonaa sujurisk laftaan markii aan temporalka kala markaan soo bixiyo temporalka frontalka qayb ka yeesata barytalka qayb ka yeesata soo ma sujura way qana taas iska taqaan markii sujur saas galo laba shi mesh iska iman sujur waa sujur ka dhameeshaan bukiye sujur soo ma same that sujur kaas markaan ka soo tago dhaxda imaana dhaxda imaana inta jooga leeni alba jooga ma inta donki hadda aan kala qeexayna mu hadda donki li maleeno tan dog mashu qosob bilaan in sujur yaa oo ay soo darsamay masalka kadib marka sujurka soo dhaafo abnius kan joogayo dhaxda daaimaado oo isku bedel leeyni alba waa wide line ku way bigtirka ku arkayna kaasoo kasoo bilaawanay leeyni alba xog soo bilaawda c void bars soo ka bilaawda biubic sam base soo ku igeen biubic sam face uu ku igeen soo marka leeyni alba muhiim waa medical ina sheegirta muhiim waa mashu ka bilaawda mashu ku dhamaado hadoo goormo muuqan kara waxa muuqan kara markii hooyada uur eelada muuqan kara ano ay isdu mudra ha okay marka aad inta maxaa muhiimka ah waxa muhiimka ah abnirus ina sheegi kartid inuu masalka duwan yahay meela iska imaada abnirusika iyo ama meesha uu ka sameysmo oo masalka uu ka sameysmo sujurka inaad khaalid balas laini alban ina qad kasoo galayso oo dhexda ku aadan tahay leeni alban nexo bilaabato sifad process ay ku eg tahay biubic samface mala kanu biubic samfaces waa lafta meesha iska imaado waa labada xab ilig meesha oo biubic hair ku aadan badanaa ee taran ku aadan saan iska imaada soo marka asoo soo socdo labada xab ku dhigsanaa kormo ku soo aad macnaa wax kale ma ahan abnirus ka waxa sameeyna mugta labada iliga kul dhigayaan dhaxda banaan in ismo ma labada iligaad fi laba shimbir kul dhigan kaso qad inta taagana had gacmi wa kadeena inta taagana dhaxdana imaana marka dhaxda waxa yeelan leen dheer u yeelna leen ka soo soo abnirus sam asina sifad processki dhinacyada masalan soo galayaan abnirus ku noqana soo marka saan soo salaaxma den dhaxda meesha iska imaan leeni albowa dhaxdana abnirus soo imaanaysa labada xabba imaana labada kiisu aagdhiga so that's leeni alba leeni alba ka medical important wa ina taqaan origin kis insertion kis muhiim wa plus markii hooyada uur leedahay wa sheegney leeni alba billa sa ku sheego that's why mamu igma arkin oo mustaqbalka computer ma isticmaal jirin hore maya la gal shee jirmo ina madam exactly shee laakin iyo isbuuc ka dhimanta ama isbuuc raacsanta ee hooyada dhalaysa yana leeni alba sala fiiriya mar hadday ka hoosays buufka hoostiisa ay jirto wa bilooyin yar wa buuf mar hadii gaar ay ka marta dimar sifo ko kala dii gaar calaamad muqaalkeed meesha kor hadii gaarto admin soo daas wasaal bilowdo lina alba way dhalay samina okay marka laga hadlayo intervening waves ke abnormality fibrosis marka laga hadlayo on right and left mu kala qaybiyane sidoo kale waxa kala u dhixayaan superficial intermediate and deep ayaa naqdaanya right and left kali ma leeno waxaanayna intermediate ahaana way leedahay okay iyo intermediate deep superficial to intermediate intermediate to deep admire inta layer waa abdomen ka dambar gashid abnirosis ko dhan waa saareen la iska dhaad miima dad dadila fiiri maadaama lagu dhaa superficial ka bilaaw ila deep tag wa inta ya maray maho marka laga reebo skin ka marka laga reebo waa inta kala abnirosis ka attachment ka qastaan oo ku dhigayeen two vertical ka marka laga hadlayo wa rectus abdominal loo yaqaana iyo igaar la yiraahdo paramedialis small paramedialis marka paramedialis kan dadka qaar kooda laga maba helo jirkooda
dadka qaar waa laga helaa. Marka labada xab waxaa leenahay waa rectus abdomin, rectus abdominis iyo paramedialis. Had saas shan ku haysataa, saddexda xab ahaayeen transfer ahaayeen iyo labadan vertical ah. Hadda marka sheegi kartaa ma abdominal inta masal ku jirto shan xab waa soo tiri. Internal oblique transfer ay saddex waay rectus abdomin iyo paramedialis shan taas xab waay. Okay, wixii aan sharxayna waa kan. Marka had concept baa istid bigger ka adaa ku filan ila akhri zikrtid bigger kan qaybta kor ah adaan fiirino saa u jeedid meeshaan fibrous waa waa external oblique waa fiiri external oblique wuxuu u yaalaa adoo jeeb gacan gashiis camal ah ha qaabki u yaalaa mujida adoo jeeb gacan gelinaysa doon. Okay, ah okay, waa u jeeda originkooda fiiraha waa marka inta imaadaan waxa cad maxaa waa maayis meesha masalkan itindonkan ee ka sameysmay waa meesha uu jeerta dhacay liini albana maadaama hadkan u soo jeedin liini alba dhaxda ku waadaysa. Okay, external markii laga hadlayo waxa ku xig transfer ku xig hadda macnaha kan markaan fiirino this is transfer transfer as uu yala sawa sawa hadda abdomin ka daa wajiga uu yahay ki hadaay saamaheeno jeebkan uu gacanta gelin camaleed mugta hadka muxuu noqonaa saanu noqonaa ee gacanta aan ku xisaabinahay. Okay, okay, qaabki ordayno ya marka rectus sheet waa ujeedaa waa halkan meeshaan waa bodriska posterior ka imaadaan waa arki doonaa muscles qaarkood markaa mid mid u galno mid waxaa jira posterior dhan original ku leen kuwa qaarna posterior origin ku leeyin. Okay, kan externalki waa oo la jaro ujeedaa mo waa la goy tooriya la mari dhag. Okay, kan internal oblique kadibna transfer internal soo ordaa internal xano xano urdaya internal xano urda sim dan laawa superficial kana sawa e transfer de sorry transfer xano axis kina kam ru transfer sa ya sim sawa sanu sanu kumara arif kan kan urkis wa ajab jab ka anti gel good wa aku so hare rectus abdomen rectus abdomen kan mar walba oo adaysis baaga rectus abdomen kamaro baadey calaamada six pack kan cadee waa kana fiiri asiga tendoniskiisa waa intersection waa ma ahan abneurotic ma intersection waa maxay waa adoo sameeyay buufin mart daba tax buufin dheer oo kale is daba tax buufin kuwad meel ku xirmaayo kalaad meel ku bilaawna meel ku xirma kan saddexadna meel ku xirma so space walba oo laba buufin dhexe marka waa intersection waa waana meesha tendon ku sameeynaa. So marka rectus marka laga hadlayo lamid ma ahan saddexda kale why yaana asi waa vertical kowa transfer soma qad qab garis mar jeeb gacan digili mar san dhe andeene this waa transfer kana waa vertical okay this one waa marka ka musti common ka all row in la soo barto waaki external internal transfer rectus ya marka laga hadlayo external oblique marka laga hadlayo origin kiisa sorry hadaay waxaan dhahay external transfer internal u dambeeyay mid ino wrong way ya so maga internal inside just aan qaldan marka internal ahaan ma so external oblique mazal laba xabbi ah leedahay ko hor iyo ko dambe kadib ayaa ila transfer leedahay ya concept ee daaqal go'ay marka ugu external la leedahay internal ku xig kadib transfer ku xig kadib rectus abdomen ninka kalena waa idin sheegay must go ma aad carpod ma laga helo meesho ku yaalna waa arki doona waa meel yar iyo suuq yar qasatan san face view bis kuma aragtay iyo buufka agaari suuq yaala inta dhin yahay asna ha bar indelsk hay origin ka fiir marka inta ku soo baxa fiiri 5 ka soo bilaaw ilaayo hadaay waab kanaa ka soo bilaaw 5 5 lix todobo jiddu
toban kamo koito labito marka okay ndu gala marka wuxuu sameeyna fiiri wuxuu sameeyna macna leeni albert nuu ka qabsana oo dhinacu kale yahay biubik tubarkal tubarkal waxa la wax soo taagtaagna waa ya biubisk tubarkal kiis anterior half of the iliac crest naqani suunka meesha laga xirtaa markii wax la isku cabiraa labadan gees laga cabiro labadan dhinac oo haddana gacmigaan ku hay waxay ku aadan yihiin waxay ku aadan may iliac ku aadan iliac lafta liiraad si suunka u xirnaysa u soo baxay iyada laakiin markii la hayo half of iliac crest markii la hayo maadaama saan ay tahay haddii iliac crest soo qaad waa kana suunka inta ku xirnaa mo anaga waa meesha iliac crest intuu aga dhiga fibrous waa insertion leeni albert dhinacaan ku soo sameynaa dhinacaan wagala balaas maxaa la yidhahdaa pubic tubercle kana dhinacuu kusoo qabsanaa soo saddex insertion waa laasta adi saddex madaxu sameynaa saas uu kala gala saddex hab midkaaneti dhexda saas uu gashanaa okay innervation markii laga hadlaa fibrous sitaa kasoo baxaan waxay kasoo baxaan thoraco abdomin thoraco abdominal nerve haddaan ku weydiiyo insertionka naftirkooda ay kasoo baxaan oo minaxaan ka wadaa laf dhabarta ay ka imaadaan T7 ilaa iyo T11 ay ka imaadaan T7, 8, 9, 10, 11 intaas xididaha neerfaha kasoo baxo waxay innervate gareeyaan external oblique it means haddii intaas midkood dhaawac uu ka gaaro external oblique ma shaqeynayo in medical ya ma fahmo iyo subcostal nervous ayaa subcostal magacoodu waa subcostal nervous lana nervous intercostal ku ahayn soo ma kuna subcostal waa so subcostal wax kale ma waa ku fiira kusoo baxa waa ya okay action marka laga hadlayo waxay compress ku sameeyaan iyo caabiyaan abdominal fascia so flexion iyo rotation of the trunk way caabiyaan wax kale ma ahan compression waa maxay ana markaa ina wax riixa arow contraction u sameeyna muscle ambalo kan daa aniga contraction u sameeyna wixii aan riixa markaas waa imaahay waxay yihiin okay sismo sidoo kale abdominal fascia muxuu ka caabiya wuxuu ka caabiyaa flex irritation flex irritation aa samey saas markaa dhisa tifi qof walba dheh intay kala xane xabad baa ka jiirsani maya intaa kasoo jiirsani meelaan that's why dadka markii la hayo six bagga dhiso markii la hayo saa ugu wareegsa maxaa loo dhahaa saa ugu wareegsa maala laba lug in loo kala taha qofka waxaa sameynaa lugaha waa loo jilcinaa lugaha markii loo jilciyo lugaha ismal roo mugta qof lugaha markii loo kala taha waa loo jilcinaa dhexdaa marka culeyska soo koraa mar qofka saanu dhahaa saas markuu dhahayo abdominka muxuu sameynaa muscles stretching sameynaa flexes sameynaa bay kala baxaya haddana inta ujeesinaya midkan kale right left maala sababtaas waa markii ekstra marka dhow saas ay ugu sheegaysaa intaas qasab waa soo buro qof walba internalka kugu soo haro internal asigana originkiisu waa thoraco lumbar fascia kasoo baxaa micnaheedu maxay tahay feeraha kow iyo lafta lumbar haddii maxay tusinaya marka okay marka su-aal idin weydiina laakiin kanaan sharxa thoraco lumbar it means thoracisk iyo lumbar vertebra labada wax kale maahan ya fascia noqdaa oo membrino intaas ka yahay anterior third of iliac crest sidoo kale waa kasoo baxaa sidoo kale connective tissue deep lateral third of ingual ligament oo kasoo baxaa okay meeshaan insertionka daa fiirista oo kale gedgedis waa gedgedis mataqaana waxa korka sugiis hooskaa imaado aan wax kale maa okay insertionkiis marka wuxuu galaa marka originka aad kasoo hadlay insertionka intuu galaa that's why haday external abdomin soo ahaan dhahay internal abdomin soo u yahay external jeeb gacanta geli ee mugta transfer sound waa kan soo u yaal saana u yaala mo saana u yaal micnaheed maxay tahay hadda fiili gacantan kasoo qaad saan waaya for example saan waa mugta meesha intuu ka imaaday saana u socdaa dhahay mugta taas maxay tusinaya marka in meesha nuo originka intan insertion ku yahay tusinaya soo u socdaya qaabka u socda kiyadaha soo usocdaan dhahay externalka jeeb gacanta geli jeeb gacanta daan geliyo gacantay tegi maanta hoosa maskar insertion origin muxuu noqonaa origin wuxuu noqonaa fiiro noqonaa okay insertionka marka internal oblique waxaa leenahay wuxuu
معناها صقلة inferior border of rib معنى قيبته هو 10 to ألف rib ليني ألبن وكحرمة سيدوك لنا بكتس بيوبس via congestion of tendon معناه بيوبس قيب وكحرمة أستنا قيبته أستنا حلوي غنا أما إن قنا يسا tendon غنا مزر معها قيبته سبحان غنا tendon غنا وجنشن وإسمين عيان بيوبيكا مركز لا بحبه مكتة ما دام لا بيجي معنا معنا قنا يسا co-adjunction مقنا يسا أما congestion group أو two okay innervation كيس الثوراكو abdomen سيدو كلان anterior rim anterior rim حليل هذا محسوس تي نورت direction كاس ها central rim يو anterior rim yes good سيفيا كوسوا و مركان كهاليني لفت برت مركان كهالين عن شغنا جريمات روامات نليهن مركان كسوا بحنا بستيرو يا انتيرو كلا ادنو ما فيرتيكال مركان ادنو يدورسال يس مركان ادنو لباس ابهن كدي براميا لا يمرين سما مركي بران كلا صوب بح لو ده رام ده سودر سما بحنا قلاين سبينال سبينال نير بينا قلاين سبينال نير كدي بساس احتيام مرك رامي اي كسوا بلاو تي 6 الى تي 2 الف سبينال نيرفز يفارس اللمبر نيرف لفت اللمبر ميقعد شمينو تنورس بس حيد تكسوا بحال اكشن كانو قوناس كومبريشن يسبورت حق سميسا ابدومينال فسر ها ابدومينال فسر انسايد للغوضة ريحو قلو الاد حيكو عريري اسكر ريحي سيدو اوكي سوري يس معناها ترانسفير كا انترنال اوبليك انرفيشن كسيمي كيهين action كنا no action كأ وحسيم جين external internal لواس ما دام الود اسكو جين يس ما دام الود اسكو جين اسكو متوا اسكو action وها okay مركا وحربا هدو concept اه مزل ك origin كله اما insertion كله ده اما معناها الله communication لله بصير الباك كوي الله هن بصيره مهم ويا concept يس لأنها إكسرنا الجدال وح مكلي مكبسنا الجدال أروجين كيس مكملتي الجدال مكلي يا بصير المعادة معنا بصير هذا حنكوض حتى لفظ نبرت حنكوض أنا هو خيانة لكن حك أيق الحواء حكسو بلاونا lateral medial مركلة جهال ضاي إكسرنا لكن إنترنا ك محسمينا posterior lateral to medial سكيلار مركيا insertion oo malahan external marka laga hadlayo laf dhabarta ku dhagsanaa fiber kuma dhagsanaa membrane ku dhagsanaa ama tendon ma qulaa intaas baan dhigtaa marka laga reebo internal ka waxa la leeyahay vertebrada laf dhabarto ama posterior ahaan waxa sameeyaa insertion oo kasta sameeyaa that's why waxa loo yaqaanaa thoraco lumbar fascia thoraco lumbar fascia waa maxay thoracic iyo lafta lumbar isku hayaa marka لفت اللمبر هذا إما هذا نتين جوا يعني بستيرو الجوا خاصة فرتبرا الجوا كلير أي أكشن كوحي إسكيو مديهن يا سيم داري كستان الأبلي إسكيو مديهن ترانسفير أبدومين تك مركا ترانسفير أبدومين مركا كحال دين أسيقو حوكا صباحا internal سيرفيس of 7 to 12 إيه كوستر كارتليج أوكي نيو كونسبتو أزن كوستر كارتليج من كله يفير وكبتوين rib costal cartilage wallahu yes okay costal cartilage thoraco lumbar fascia wax soo baxa ilaa cresti connective tissue deep lateral third of ingual region ingual region muhiim waa ingual qaybna qaadanina as 10 qaadanina ingual proximity yahay waxyaaba ka soo baxo waa meelaha badan ka dhacda taqaaniin erno tanno erno ma shee ka dhacdo so marka anatomical position iski wax mar hada taqaanid ernada waa fahmi kartaa nooca taayo dhibaatada ekinis ya taran di examin ku leedahay tusto xasa ka fikir kartaa okay intaas marka waa origin ka waa insertion kiis leeni albo soo gala abneurosic oo asoo ku qabsanaya internal oblique pubic cresti iyo sidoo kale ductus pubic via junction conduction ama via junction oo tendona iyo sameena same that insertion ku xiska mid yihiin marka laga reebo as inferior marka laga reebo ya inferior marka laga reebo اسكيوديين انترنال كي اسكيوميتيين اوكي سم انرفيشن ثوراكو ابدومين واي او رامي خاصه تي 6 ل تي 12 سباينال نيرف ومدام رامي كدي سباينال نيرف ونقرا كل واتس يفارس اللمبر سو
compression iyo support xusi abdominal fissure madama gudaha uu jiro sitaris ferk rectuska ku soo ar rectuska wa vertical asiga insertion keys origin keys ade wa pubic symphysis iyo pubic crest pubic symphysis iyo pubic crest ay hoosas muskarkar hoosas pubic symphysis pubic crest wax kala ma ahan crest waa aarada hore symphysis waa mesh iska ima aarada macnaha iyo san samarkeeta inta wa crestigo labada meel iska ima symphysis ko symphysis marka laga hadlo labada boom waxa u dhaxay cartilage oo dhaxay sabab symphysis loo leeyahay kaas soo marka saaro qabsana fiil muscle inta ku soo bilaaba dhig labada meel isku haysta kadib uu soo baxaa kor u soo aada wuxuu ka soo galaa sifad process tala kulli qasatan 50 iyo 70 costal cartilage ku sii dhigaa that's why mesh maxaa ka samaysmaa leeni alba mesh ka imaad mesh waaye madama oo macnaha marka loo fiiriyo medial marka soo xarrnaa medial marka imaad leeni alba so thoraco abdominal nervous asio qasatan tcs 2 alif ayaa siyo same that marka laga reebo lumbar marka laga reebo integral innervation same ka yihiin transfer ka so action kiisa marka kan waa muhiim oo flex waxa sameeyaa trunk habad macnaha flexation uu sameeyaa okay iyo lumbar vertebra inay lumbar vertebra saas u leexato iyo compression waxa ku sameeyaa abdominal fissure stabilize iyo control waxa ku sameeyaa pelvic and dorsal ilaada pelvic macnaha wax kala ma ahan jirku waxa la raa magta meel markay dhaqaaqays meel ina fix noqoto soma sidaa loo baahan yahay marka qofku isruuxa asna ma ruux ma ya dadka ciyaara waa aragteen meel bisa la ciyaara soma dadka hadda oo macnaha oo buttocks ka ciyaara ka ciyaarayaan dusha iyo muscles ka ama ka ciyaaraan maya muscles ka abdomen ka iyo xabadka iyo fixada naqanayaan pelvicana inuu xasan amr same thing ya madam kaliil na ka dhigay mar waafay muusan laakiin okay abdomen ka magciis igastana oblique mo internal oblique waa maan ee transfer rectus thank you rectus waxa uu dhana six bag waa meesho keenay ma shaa Allah mid jeeda hadda marka meel walba inta maxaa waa tan waa dadka qaar oo zaaid oo macnaha oo almiinta sigis maqam yar waa eeyde qaan amara arkay youtube ka in aktar ah oo laga hadlay dad sigis qaas eeyde qaan amaleen ana wax kale ma aha midka abdominka meelahan abdominka ku jiro mugta meela ma dad abdomin ku jiro tendon kan macnaha wax feasible ma madama inta organs ka soo riixayaan kan inka ma xusmay isma isku darsama hadii laakin calool ibraay adalayno feeri laga bibihi wa soo bixitaan dad fiiras biya jir muqtaad fiira qaybo hoos iska bixinaa dhaxyiris waxa sal raadina caalam qaxwa waa la washti yaa eeda loo washti haa tanno waa tanno seedo kana kana no ma mala si jiris ka xameena mala tu mazal hada hadu ahaa hal mazal leer doos ka ahaa ibri ahaa taas waa sidax abu iyo sidax ma ka dhigaa afar ka dhigaa tanno ka dhigaa mazal marko trof noqdo weynaado oo la dhisa fiil tanno ma isma tanno ma isu jooga ma isma gaadso calaamad meesha ka soo baxda kaas waa soo mar qofku ayaa la kuusku laba saddex yaalo wasiis baag marko in saddex in saddex okay hadaan galna cut aan ku sameeyna marka waxaan sameeynaa transfer section aan sameeyna inta inta ka jarnay midkan waa kana midkan waa kana maadaama fiiri labadan jarid maxaa loo sameeyaa waxa loo sameeyaa waxa tahay markii la joogo midline kan markii la joogo iyo markii la joogo pubic crest macnaheedu hadda laftu waa goob meesha sunka laga xirnaa sunka meesha laga xirto halkan laftan inta waa pelvic waa soo mar markaa joogo inta markaa inta joogo isku mid ma inta markaa joogo fiiri skin kaga bilaaw skin aan ka bilaawa skin ka hadaan ka tilaabsado yaan ku dhigaa superficial ama subcutaneous waa meesha fat skin jidda ee ka buuxin hadii la cala geesaha aan joogo kan iyo noqona masalke externa oblique mazal waa soo baxay dhexdana imaade inta kan kan aad tagin dhexda ii sheeg dhexdan internal ka waa wax sheega waxa magacu leeyahay may mazal inta aan fasha joogta fashiye laakin infesting fashiye walaa oo talagal mazal kino daariya iska ilaali okay haduu marka okay infesting fasha kan gooni way kan gooni waa mugta
soo kistana obliga dan ka tayo utaga ma waxita ya ya ada masal kale magisa internal obliga ada internal oblique asina muxuu maxaa saaran infesting fascia in infesting fascia markuu soo bixdo dhexdan imaado rectus sheet oo noqonaa rectus sheet because waxa soo baxay waxa ka imaaday internal oblique ayuu keymid ya okay hadoo rectus sheet maxaa sameeyaa internal markuu ka imaado rectus abdomen ayuu dhaaraano muhiimadaas waa kadib tag waxaa tagtaa gudaha tag gudaha markaan tago yaan joogaa masalkan transfer waa soma fascia aan joo waa deep fascia fascia aan markuu inta imaado asina wuxuu sameynaa membrane uu sameynaa membrane oo transfer code membrane oo internal iyo external marka la isku qabto maxaa loo yaqaanaa rectus sheet loo yaqaanaa mana wax kale ma ahan ayaga masaliska isbeeska ay ku eg yihiin kasoo bilaaba gadaal meesha kasoo bilaabanayaan ilaa meesha ku dhameen abdominosiska membrane same ku yaarto ku taas ugaadiya membrane-ka macnaha kuma xirno tendon iyo muscle xas kuma xirno membrane-ka infecting fascia bad lagu sheego maxaa tendon ku isku dahaara soo saddexda muscle maxaa dahaaro epimysium maxaa dahaaro saddexda epimysium isku keena kala barka markaad joogtid magac uu isbedelaa muxuu noqonaa rectus sheet why because rectus u socdaa waa macnaa rectus sheet maxaa loo bixiyo saddexda rectus ma loo mugtahay transfer iyo external internal obliga soo aragnay soo marka ay imaadaan waxay dahaarayaan marka ay dahaar siinayaan rectuskay siinayaan sababta loogu magacaabo waa taas haddaan ka tago marka dhiib haddaan ka tago intay taagana ya transfers fashion jooga transfer fashion haddaan ka tago intaan taga ninka la yidhaahdo ninka la bertoniumka aadaa bertoniumkii u soo horeeyo baritalka u soo horeeyo soomaa iyo ekser bertonial fat mina baritalka intaa aadin yaa yaalo faadaya fat laa meesha laga yidhaahdo waa ekstra minaa ama fisteralka laga yidhaahdo soo maahayn waxaa loo yaqaanaa ekstra bertonial fat kadibna bertonia ku xig bertonia oo waxaa kumay fisteralka maaha baritalka ku xig baritalka kadib fisteralka aadin fisteral kadib organiska ku jirta dida had maxaa sameyn skinka kasoo tiris waxaa sheegtay marka laga reebo maxaa lahay tendonis marka laga reebo oo lateralis markaan fiirinayno labada lateral markaan fiirinaa waxaan baranay skinkan u soo horeeya maxaa ku xig kamon superficial fascia ku xig macnaha hadhow superficial diibaa la galaa mugta diibaa la galaa laakin diib markii la galo diibkii wuxuu sameynaa gulub badan uu noqonaa mugta ay diib markaan ka tagaya u tagaa masal magaciis external oblique masal yaa dahaaro infesting fascia waa ka tagaya u tagaa dan internal oblique aan tagaa yaa dahaarasina yaa usii tagaa haddana transfera u tagaa asina maxaa dahaaro saddexdood markaa isku qabto rectus sheet noqonaa markay imaanayaan rectus muscle markay u imaanayaan okay haddaan marka taga transfer intay aada fatis magaciis ekstra bertonial fat haddaan ka tag intay aada intaas waxaa idin karaba qora qof walba nood ha ka samaysto xaafad markaa adii nood ka samay si hadhow markaas aad u tirtid wax walba micnahoodna sheegtid insha allah blood vesselska iyo maxaa la innervationkana hadhow qeybaha dambe ku arki doonaa okay markaan kasoo tago rectus sheet markaan kasoo tago yaa imaana rectus abdomen rectus abdominus laba xabo waay mid waa kana midna waa kana right iyo left waay labadaa meel inta aan aadin meeshaan muscle walba muxuu ka samayn doonaa abneurotic ka samaynaa meeshaan marka intaan maxay noqonaya oo hadda oo rectus sheet uu ku jiro magac kale loo yaqaano waa abneurotic soo ma oo meesha tendonku ka noqonaya yaana aan xuubka u fahmin wax kaleya xuub wixii dhan oo isku dahaara waa xuub bac waay bac waay wixii dhan oo isku dahaaraa laakiin waxaa leedahay muscle-ka mar walba hortiisa yaa jiro tendongan ay jiro abneurotic waa marka abdomen kala joogo kaliir ya okay markaan kasoo tago rectus abdomen markaan kasoo tago oo wax yar medial usoo bixi intay joogaa inside medialkan joogaa oo mid walbaba group ay ku yihiin right iyo left aan kala qaadna for example right intuu ku dhamaadaa left intuu ku dhamaadaa dhexdoodii aa maro lani intaas had inta aa leftii kasoo tirisay rightkan ka tiri right dhammaantooda infastifashiyahooda macal tendonskooda markay imaanayaan
totally mesh iska wadi maadaan oo right left ee ka kulmaan waxa ka sameysmay xariijin ka sameys waa linear alba ka sameysmay abnirootigana kulli waa inta hadda sheegayne oo lagu muujinaa inta abnirootig waa formation waa sujuris kan waxa ka dhaca every muscle iyo abnirootig soo ka dhaca kan markaan imaana marka muxuu ku dareeyaa deep membranous ugu daraabis deep membranous waa membrane ka caadi investing oo macnaha ka soo sireeyay ma investing ka ama dhow deep ka ku aha markii meesha la joogo investing oo ka sareeya laakiin hadda kan section kan waa section ke abdomen dhinaca ka taagan macnaha muhiimka position kana fan position alle fahmaya hadda position ke taagan inta markaan ka soo tago macnaha superficial fasci waa kana superficial fasci oo ku dhagana oo membrane ka ka hore waa kana hadda waa weynaa hadda wuxuu aha membrane yar hadda membrane wuxuu noqday oo color kale leh uu noqday membrane ka maxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa d membrane oo loo yaqaanaa ka wana qana marka lacala lacala hadii kan deep fascia magac kale loo yaqaan wuxuu aha ha ha magac kale maya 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 deep fascia abdominal gurkir joo magacyada maya hay compact fascia hay deep marka aan tagan ها سكابولا ها كومباكت كامبرز فاشن غنا كنز ده حد ادين شيكو ار ها كولس فاشي كيو مارك كان واي كان انتو فيري شاشه في الواك في سم كان واي كان ها كنز ده حد واي انتو كي ايمادي هدان كو دو و كي ايمادي سوبرفيشال فاشيا انت تك مارك superficial fascia waxaan sheegay markii inferior uu soo baxdo inay noqon doonto ilaa inta inay iman doonto peritoneum mesh qof kala jeex waa kana marka inta imaaneyso magac loo bixiyo waa fascia cusub oo noqdo fascia saddexaad waxa keenay aan dhahay thigh inta la gaarin perineum ku kii ka kan dhahay waa kana marka waa kan waa layer kan waa oo loo yaqaan deep membranous loo yaqaan ya haddu hadana sheegayna sababtu maxaa kartaadii fasciyasha meesha imaadaan iyo bigjarkoodii muscle-ka maxaa dahaaro isay u yaalaan qaabka orientation-kooda u yahay ya dhirdhir miya gees-gees miya nooc miya intaas oo dhan nood ka sameeyo insha Allah lini albadi oo gudaha ka sii noqonaya fibros interstitial marka that's all kan marka muxuu noqonaa subcutaneous innervation waa subcutaneous innervation fiiri shanaad xagga soo fiiri layer-ka oo rex sheet oo la jeexay kadib rugta abdominal joogta oo kisigis baa gaamishan waxaan inta soo wada baxay dhammaan waa nervous waxaa loo yaqaanaa superficial oo nervous loo yaqaanaa meeshan waa ingual region ya meeshan jiddo ingual region waa meesh errad ay soo baxayntu waa this ingual region arki doonaa superficial ka innervation ka soo marka macnaha nerviyasha magac ma lahan oo special ma lahan sida hadda arkin innervation kilo magacawena kasoo qaad TC sa T12 T7 ila T12 ee kasoo bax markii la hayo just in a fahmi kartid waa India ku aadan la farabarta markii la fiiri inta ku aadan kasoo qaad madama u fiira inta ku dhamaa oo meesha ku dhamaanayo fiira shanaad iyo kan xun qana nerviyasha ku qana ila fiira inta jira intara intercostal ama subcostal subcostal ma lahan intercostal hadii loo waxay ku jiraan labada fiir dhexdooda ku jiraan soo baxayaan okay ingual region waa kana oo mesh test ku ki maana ingual region marka muxuu medical muhiim u yahay waxa ay leedahay nervous code waxa la soo gaabiyaa van wedana van soo gaabiyaa va vein artery nerve da iyo spin spermatic duct ama sperm cord oo caadiga ah oo ragga marka laga hadlayo mushaawiye soo maris marka erada badanaa eriyadaan ka dhacda either in ay noqoto inta inay ka soo baxdo ama inay inta ka soo baxdo mar hadda inta ka soo baxdo maxaa loo yaqaanaa femoral maxaa loo yaqaanaa hernia ama hernia loo yaqaanaa hadda inta ka soo baxdo maxaa loo yaqaanaa ingual hernia loo yaqaanaa that's why ka ingual maxaa ka dhigay sperm duct inta aan hawl dheer asiga sperm duct aan dheer ila christi tuberkul waa kana marka waadaan sheegay inta waay
جيتزو لبنان أف اللي ده هيتو بركل كواي كريستم كل قال ده يعني ماشي أولو صوت ناري هي كروان صوت ناس في الأبدام من فيري تو إمادة مجدزا تندون سكيسة نسر شن كتير كسمين يا كسمين بيوبيك بيوبيك سنكيس كسمين أيه يجار كان إكسترنال أوبليك واي كان إنترنال أوبليك كان ترس في صوت ال إنت سوبس كان كواي ده تاجن تاي تندون سكوا كنا من برينج فيري مركو صوب عنتو إمانة أنتو كوجها ها كنا واكنا بدنا هذا اسمنا كودينج مازل كوكو أديها إنترنال أوبليو كو أديها كديب ترانسفير مش كده بتاع كو إسبر مرتي بيو بي واحد إكسترنال هان إنترنال واكنا رينج جان معلنا ديب إنجوال رينج أو ترانسفيرس فاشة سمعي سو كشيء هذا ترانسفير أبدومين كو واكنا فاشي هيسا مش سمعي مش عند فرق جلس مش مش عن فرق جلس ومش أورجانيس كيكسوب عن إيرد الأشياء بسوق بوست ما بسوق بوست ما ها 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 meelah ulu maaray testi korkiisa iyo mesh bibi heer soo baxan meesha soo soo buulanish marka nooc ay ta idin goon way mid oo la laabaneysa way dhimanayaa duu jirowi kaarta mid edis le kaarta medical arkito na insha Allah okay inferior abdominal wall inguinal region kiya wili ku jirna abdomin ka hada kan waa maxa superficial fascia way wa definti ama fats mesh ku lo way kan muxuu noqonaa external أبليك مزل إنترنال وانا خنا كديمنا ترانسفير جذو كاجرا ما دام هاد إنتو أصلا كم مكان في رميد والب ماشان السيوجرس مش إكسامي على كم واحد إنت محن خنا تندون نخنا تندون كان سأوجد إنتو إمانة ليني ألب إمانة وماش أي إنسرشن كليين فابريسك أورينتيشن كل مهم واحد كم في فابريسك إنسان ويا لا كم فابريسك إنسان ويا لا كان جاب عند قلي كان وجي ما ربح شد ثانية صار إنت أسوأ إنقول كامر كلي إمادو ingual ligament jir wa kana oo hadhow lafti cristi go fula madam inta cristi ka jirto abneurosis ko nerve shaana wa ilio hypoglossic nerve ilio ingual nervous ayigo lagu ma xaa meesha u sii socdaan lagu magacaaba okay ingual ki cristimet ki oo aha mazalis khaybaha oo u dambeey maarkt meelaha uu ka sameysmayo halay kanaal ka sameysmayo iyo opening oo saphenous opening leedahay ومالي فينك ارتجاش اكسو بحان ينقوان ليف نوريس سيم دان ميش اكسو بحان ديز مارك طوطل مارك على هذا قفل بحان كربا بيكجر وقه سدح المزل ناسو سيرتي سدح المزل قدي انت اكفير سيرت وكاي انت دي طور اذن كين جوجل قل اكستانا لسو ديجي فايبرس كيسا اصو نظيفة قو كبلاو كدي بحو خورتا اكستانا لقوري بكتر لو سمينة إنترنال أو كوري ترس فيرا كوري عدنا مرة حسمينة سرقت سمينة سا سوي راس مهم أمر هذا أمرك عدين يصير إنسرشن كيزي أوريجين كيزي عدنا لو شيء أمي مسن كسوي كان سان أصاب حا مين دول من حق صغير يقابك أصاب حيا صغير من كسي ديس صغير أخر حنا لا معقول نقطة كي هاس كصاب حا صاب صغير كي كتر عكر كتر صغير استيل ركت الشيت هذا على هذا ركض الشيد ركض الشيد مو فانسن نايت يا سامي وها سامي ممبرين اسمه حان هذا أركي سيد أو قلنا إنه وجي جيد أو ملي اسمه ممبرين اسمه حوا بوا سو أنت نوع حكوا جرو مزل كي أو ركض كنا وبعد أوف بيو بس وي سما أوكي كان أنت أنت وين إنقول ريجا مو أمي بينسكو بينسكو مش صوب على كم نحنيه ويا سكيل على إن قال كنتوا قاعدة مش هوا أوكي مركز سو آخر يس ديس وان مركز وحكلم قاعدة أنا أنت سو آخر نين وان إكسنا أوبليجي أو كتيري لقنا أنتيريور إبكاستيك نيرفي أو كل شيء كا أنت مك إيمان إبكاستيك على أرتري دين وسبلاي يا فين يب معنا أرتري سبلاي ينيرفيس يسكوي جروا أنت الدومينال ركتس This one مركز سيز باك وحكا ديها حوا يبا مجي دا وجرجرية
من بني والبوح والجريان مزرق مزرق مركو تنور نقض أسن وقلع عنا ولا ليحنا عندك صوب لو ضايف رم كوا برتوني بواكنا ترانسفير سواشي أوكا دي من برينوس كان شيء يعني أو هذا جود هوا كنا واحد أسوب بوجور أنت يا أنت هذا المادنا أسود الدلع أي وأنت صغير لك عادي وار there is no new thing أنت يا مرك مثلا إسكي كونسبتان أو فهني جودا أو قنلا بو قاب كي يجيهين thickness يجيهين هدوية هدوية ريا ها أوكي إكسترنال أنا كبلان إكسترنال أبو سين نيا كون مرك أسوب ما حسب ما ودردرينا إكسترنال مكان كهال دينو محاق خاصة محاق خاصة إنه يهرتكو لارجست إنه يه هذانا محاق خاصة إنه أسرة ياسي أسا أسرة فيه خاصة وياه لأن حرب عن إزدحى مصر ناشي وبيمدي ما وبرن كرا لكن أنا شيء كرم حب كل دوين سو إيجي هاي مهمة كونسر تيجا مرور بحان وكسوع العلنا يا صوبت تاسبا يا أوكي وحلي هاي three flat anterior abdominal sorry the committee hai stahdi committee hai wa soo sheegney attachment tiisa external oblique mentalna waxa soo sheegney big jerky illustration gaha meesha aag bixina innervation iyo has in contrast marka laga hadlayo two deeper layer external abdominal does not originate posterior wa kana filan daayna waxa ku cilna wa soo dan dhahay macnaha posterior ahaan shaqo kuma la sababti kan waxa not originated posteriorly from thoraco lumbar fascia ma it's posterior fibrous lakin marke posterior fibrous an ka hadlo thick equilateral free waxaan ka wada adeeg waa meel mugdhab yana hada jilcana lahayn waxa qasab inay laf ay ku dhagan that's why hadaan ku dhahay fiiri conceptiga aha abdominal marke laga hadlo qasatan external marka ka hadlayo waxaan dhahanay sidii sabab muscle kaasi kama soo bilaabana ama origin ama insertion buu kuma lahan posterior شو أيش تعلو حتى؟ مثلاً كنا عص وكبناية سيتلاه، ها وكبناية free one، because وأرجع جسمك مكعب وده إنه يسأليو، so مرك جانس حسين أمرك عن مكعب وريكسنا relaxation صوبت كأنه أكمل مرك، لكن فيكس الدعاء هلا مرك ساعة عملناها something إنه وحكة الجديد مهم وين، لف نورتي وحنا قدرينا يا، concept is the hard way keep in mind، صباح الويري posterior fibrous kiis oo gadaal aaday thick ayuu ka yahay waana part of muscle tendon ma macna hadana hadal kala fiir bas oo muscle waa tendon ma waa adag yahay waa muscle kale taayanta maana dadno ma iga hoos bixin wuxuu leeyahay free edge oo uu leeyahay free edge daa maxay dhinac edge waxa la saar marka do inta edge waa free macna wax ma ku dhagno waa the span between intercostal marka waxa sameeyaan maad noo xulaa laa isbaan waa maxay walaa laawash kuno noqosh kuur wareegid mana ereyga isbaan wareeg waa ma arkino idinku markii internetu lagu duro marmar madin soo dhaco baalko automatically imaana ku dhahaayo nasiibka dijaab dhaxta oo wareegsan daa mobile oo soo bax book ee iska dhaayn isbaan lagaas muqtay wareega sanayna soo marka saanu leey mazalku adiga saa dhisi ma aragto ku fudayna isbaan soo meena so wuxuu asigoo marka aan ka bixinin origin kiisa oo aha costal ki ilia cristiga asoo aan ka badanin saan way fixed uu ku yahay laakiin waxa sameeyna is by meeso isuu joolo ka wareega qayb waxa jirta marka flesh part macna qaybta muscle hilib oo ka yaaba laakiin maadaama uu tendon aan shee muqtay muscle samarad muscle ma taqaana may muscular dhahan hilib ma loo hayo horta wax ma loo hayo magac ma loo hayo hilib mid qaali mid mo soo dhigay weydina mid mo hilibka hay medical ima umar ingiriis wagaas medical mid ka maaha ha mazal ay okay wa ka yeelay sax wa horta erayga saxda mazal waa hilibka laakiin marka suuq la aado ee hooyada la dhaxaysta digestive muscular digestive muscular mana waad maamuu igna yaqaanno قيبت المسكولار كي يبدوي يلا ها قيبت المسكولار كارو يقولين اما يقولين هيلي بحق يسو كتا واو يلا انتو ادي يجيرو موكتا هيلي بك مسكولار يبدوين قيبت عدعات كي يبدوين قيبت عدعات كي يبدوين تنو واو موكتا يلا انتو تنو انكو مهي سمينا هيلي بقارت ادي ويقابنا ايا قيبت او هيلي بيري كو بلاوا يعني كدبنا تنو انكو اقدر دنبي معال تنو كو سوبوين تلو بلو سوري دا ميزان قلو بسنا مرك علي ما هو حلال هاي
muscular ki isoo gada muscular ya marka muscular somal ahana markaas ilaamuta muscular oo muta magacaas uu dhawaaqayna just ayuu ku bartay muscular amal leeyin magacaas amal uu dhawaaqay muscular miya amal leey qad soo gooyay marka qaf soo jara muscular carne leeyin marka saaba hilib ya muscle glisho hilib glisho muscle hadii inta soo bilaaw hadii gacanta qof aad go'o maxaa anaa hiliba ka go'ay malaayo muscle ka go'o waa kala ma maare hadii fiir tiri maqaara ka baxdo faada taagantaa kadib muscle atagta hilib tokay imaado oo magac kale lahaan karo mi maara oo muscle kiya kaleed okay qaybta mar hilib oo ka yahay sabab qayb uu hilib ka ahayna jiro maano qaybta flesh part qaybta hilib oo ka yahay muscle ka contribute wuxuu leeyahay primary lateral part of abdominal wall that's why lateral club ugnaa abdominal wall dan lateral wuxuu ka yahay abdomen lateral iska maxay kiin muscle ka yahay laakiin marka imaano anterior marka imaano abdominus sana maana so I don't quite the qaybta of flesh hilib inta u jira hada ku dhaw back mu jira lateral mu jira medial mu jira anterior jira baalada lateral ku jira leegan flesh part waxa ku xig abdominus kiis abdominus kiisna anterior waka ha oska xariiqo concept muhiim ah odo posterior most fibrous madama ay kasoo bilaabaan aan sheegnay rib 2 alif are near vertical one as they run to the ila crista soo socda vertical ahana soo socda ha vertical jab gacan digil wana as vertical soo socda saas soo socdaan ya intii aadeen ila crista more anterior markaan fiirino mo fibrous ku fade out mana hadii oo ay usoo aruuraan banaanka ay usoo baxaan oo lateral ay soo tagaan ee imaadaan anterior imaadaan waxay sameeynaayaan increase waxa noqonayaan medial direction so flesh parting waxa sameeynaa environment ilo soo orda so then qaabka fingerska ay one side bucket mudinto sida gacmaha hadda ay ku jiraan hadaan sheegino kan english mu qoran yahay ayuu noqonaa so sida adiga just waxa ku sheegtaa flesh parting madam lateral u yahay sida jeb gacanta maar deegil soo kale u saaran yahay with the most anterior and superficial abrogin horizontal course mana markan ka hadleyno anterior ahan isubiro markan fiirin fibers kana waxay sameeyna horizontal ku ordaan abrogin waxa sameeyna ina degan dega wano as wuxuu soo degan degayaan horizontal ahan wuxuu degan degayaan madam jab gacan ka gimis trus mo gilli ma yasaan oo horizontal saas soo ordaan saan soo ordaan ana saan ordaan ma saan way jab gacan ka gir saan mo ktar fibers waxay sameeyna kor dinaa iyo medial anterior squad imaanaya ayuu horizontal soo urtay kadib saas u dhaxaareen marka this muscle is marka muhiim waa muscle oo baxto xasmiisin pointada muhiimka ka bibixay meesha hadhow marka ku dhaw muscle kaas ka sheekey marka ku dhaw qodobada muhiimka ay sheegi kartaa wax kale ingiriis waa ka tagay muscle fibrous kiisa inta ka soo bilaawda mid eh CL maam MCL maam mid anab hormaray thank you mid clavicle line ah no ii sidoo kale iyo spino umbilical line spino ama spino umbilical line waa line ka soo orda umbilicalka taasoo imaanay to assess imaanay okay ay assess ma jirtee idan ma wad anterior ay come on anterior sah anterior sorry anterior okay kolabta inferior anterior wing gimbis kolabta ayo umbilicus to assess han jaclaha ya iliac spine yes good so marka umbilicus markaan ka soo tagno iliac spine insertion kale waa anaga soo reeriin maana insertion ka dad qaan inta ma taqaana inferior marka formula ayo sameeyna marka tendon fiber uu noqonaa ya flesh wuxuu isku bedelaa tendon fiber isku noqonaa taasoo lagu magacaabi doono markay gudaha soo gasho dhexda imaado linear alba kaasoo marka must become in continuous fibrous ku seen qaraayo then contralateral wuxuu ku yahay contralateral maxaa wuxuu lid ku yahay internal oblique ina wax kala maahan internal oblique fibrous kiis maadaama ay macnaha saan u yaasay saama mukta contralateral maxaa ka inta marka usocda kan dowsada inta usocda lid ان مركا انت اسعد ام انت اسعد ليغا مكت كونتر لاترال كونتر اتاك مخرج جرو سيرو كونتر اتاك سيرو
ما يقاس بنوني أو حاس بنوني لكن عدي العلو الدقالة تاكور وجهك وجهه مكتا كونتر أتا كورس كور إيمان سكور إيمان دوا سو سكور إيمان كمزلس أو قبته أو تين لونيسك كان مركو أردا سان مركو أردا كان سو أردا ساس أردا كونتر أتا جا أما كونتر لاترال دي مدام أتا جا سنين كونتر أو لاترال دي إنفيرو نكان كهال لايو قيبا هوسين إكستنا أبليك أبنيروسيس وحوكو ديا ميوبي كريست ميديال إنسرشن كي أرجين كيلي هادن لكالي بحينو يا وحوين ما inferior margin of external oblique abnerosus samayn oo thickana qanaay kadib fibrouska carve samaynayaan free edge de abuurayaan anagoo ka fiirineyno inta u dhaxeeyso assiska hadda aan sheeganeyo pubic tubercle kaasoo kaaga samayn doono in qual ligament hadda aan sheegin tokima yokimi marka aan fiirineyno marginal ka abnerosiska oo external ka markuu macnaha ili cristic socor ili cristic macna qaybti yar digaandiga markuu saa u dhaw معنى قناة إن قول كأكوس يا مكتئب سامر كان وهاي سانية إلى كريستي أو إكسترنال مكوسا إمراي إنت هوستي شاوى إن قول ريجان كوات ما دام كل شيء سمين إن مزلس كلا بنروس كوس سمينا بكميتا سو مرك فيبروس باد اللي قناة فيبروس باد وميغميغيو وباد باد وام حي وكيف هون كم هي باد something or wind or male sign باد اللي أنا هم وطهارة kaaso marka ku wareeriga waxa ku wareeriga inta u dhaxeys ma ka baxo asiska iyo pubic tubercle so marka inta soo ka bixin magaca la siiyo ah ingual ligament ama magaca loo yiqaan waxa loo yiqaan bort part ligament loo yiqaan ingual ligament ma isla adam ah bort part ligament loo yiqaan sabirada hadaan ku soo aragnay haye meesha la kasi wadane marka aan tagno ingual ligament marka aan joogno gudaha doosi aado oo center ka muxuu sameeynaa a crease between thigh and trunk moving finger tip up downward fingers macnaasan up downward adoo sameena marka tagtid gudaha marka tagtid oo gacanta sa u seertid oo marka laga hadlay ligamenti qab u baas gareeyo ligamenti adoo ingual ligament soo baas gareeya waxa leedahay up downward sorry up downward up down sameena up downward fingers kia inferior ingual ligament continue deep fascia thigh ayu tega okay the ingual ligament marka in therefore is not ma ahan free standing structure ma ah oo kaliya istaaga ma thought as useful landmark madam kaliya un tagnin landmark waaye so marka hadda waa muhiim ma wuxuu muhiim ku noqonay marka aan ka hadlay casharka ah ingual marka aan ka hadlay muhiim yahay marka wuxuu muhiim u yahay service as wuxuu u shaqeeyaa lateral columns oo retain bad wa bad kuina oo muscle iyo neuromuscular waxyaabaha samor iyo venous gudaha ka dhaxmaro wuxuu muhiim u yahay dilwi top tas leh bis nerve samoro so hadu compression has to ka dhaw meesha ama qaliin laga sameeynaayo ina maskaxdu ku hayno waayo inferior part of two deep anterior lateral abdominal muscle rise relationship lateral version of ingual ligament same thing marka laga hadlayo two deep anterior lateral abdominal walls markan ka hadlayno waxa la xiriir relation leeyihiin lateral markan fiirinaayo ingual ligament ay xiriir leeyihiin macna saddexda buu sameeyaan waayo saddexda muscle ba ingual ligament uu sameeyaa soo mid walba dhinac ay dhigli hadal cadeena marka laga hadlo attachment marka laga hadlo ingual ligament inferior medial portion abnerosis or lateral abdominal wall muscle aan ka hadlayno ingual region markan gaarno dabtarkaas insha Allah aan hadlayno okay meshan fiiri markii intramuscular exchange hadda waa gacana lagu sameeyay sabirkan waxaan hadda arkaysid fibros waa kana fiiri insertion sutures waa kana fibros ka fiir qaabka ordaan kuwa saani u arrayn kuwa saani u arrayn fibros waa maxay waa miqyada muqta hadda kan fibros of left external oblique waa external oblique mazar on left ga run deeply right side running superficial to the left side lida saas deeply gudaha u arrayn saas u arrayn so umbilicus marka imaadid deep marka tago abnerosis ku waya maxay sameeynaan oblique of deep of the right external oblique ayana waa kana qaabkan u arrayn then dinaan waa deep or left abnerosis so fibrous qaabka u arrayn saas ku faan muhiim waa okay right external oblique kana fibrous kis waa kuwan same that sidan amal bad erig bad meshan like kan inta wayno jidan wada haramo saan muqofir
ودهارين انت كسو بلاو فيري جيس كان كسو بلاو جيس كان كسو بلاو الى انت مقارسون وحانا مدهارنو باباد مرك ارقص اشو كيمة كاسو اوكي انترنال اوبليك اذا محالينا هاي بحو كميد بهاي ابدامنا المزل كيو كميد بهاي سو انترنال اوبليك وحالينا هاي تين مسكولار شيت واي كاسو انتيرو ميديال وعرروا مركان فيرن اكسبشن كيسة lower most fibers waxa leena arise waxa ka imaadaan lateral half of ingual ligament laanaha insertion kiisa hoos hoos moogan isku karway oo hoos hoos ka imaada kor u soo socda so fleshy fibers kiisa xad hilib kana waa perpendicular marka la fiiriyo external oblique marka la fiiriyo lido ku yaamana taaso marka imaanaysa superior medially like your fingers when your hand placed over your chest hadii hawad ka faraha saartid oo kale qabku carra iyo carra watisana dhihine okay its fibers become waxa noqda abneurotic marka la imaado mid clavicular line ayuu ka noqdaa oo hadaan ma kasoo hadalnay waa meesha abneurotic ka noqonaayo murqo isku bedelay hoos ka xariiqo dhuus inaa kuwa kasoo jareysid baa barsibid wuxuu ku sameeyaa formation of rectus sheet mujeeddo rectus sheet oo qayb qaata inuu sameeyo hadaan ma soo aragnay attachment wuxuu leeyahay internal oblique administrated by figure kan soo arkeenay nervous iyo xisna meesha ku soo aragnay transfer abdomen ma marka transfer marka laga hadlay fibers kiisu waa transfer so waa inner most oo ah saddexda xabo midka inner most iga so run more or less transfer asii muxuu sameeyaa allah transfer oo arama gacan la ka garo except marka laga reebo inferior one qayba hoose which runs parallel to the internal oblique markii hoos ay aadid qaybta inferior ka transfer ka transfer maaha waxa la xiriirta internal soo array oo arraysa distance fair marks risk mister orientation markan ka hadleyno xaalena abdominal content iyo increase intra-abdominal pressure iyo nosomesa waa waxyaabo muhiim ka aniga u baahanahay so fibrous risk tartu abdominal muscle risk also end in abneurosis ayan waxa ku dhamaada abneurosis still waxa soo bajiraa wa sheekadii le maadna ku cilcelinuna which contributes formation of rectus sheet midween internal oblique iyo transfer oblique maxa laga hela neurovascular plane meenaydu maxay tahay waa meesha most common nervous ka ee kasoo baxa external ka innervation ka sii with corresponding seminal plane intercostal space waxay la mid tahay sida intercostal space ka soo sheegayne oo just aan kusoo barno xidhaha kasoo baxayaan in both region marka the plane lies between the midline and deepest layer of the muscle intervascular brain maxaa laga wadaa oo dareemi karaa it means waa neuron intervascular isla socda waa anterior abdominal wall contains nervous artery supply by anterior abdominal wall insertion iskooda both neurovascular ka waxa leh inta u dhaxeeyso transfer iyo internal oblique iska leh when innervation abdominal works here and the abdominal part of the nervous leaves and neurovascular plane like most of the subcutaneous tissue mana domain soo taymana ma khar ko imana last no oo william qaar ma dam ku soo dhin banaan imanin deep fascia superficial fascia subcutaneous ka ay ku harayaan rectus gal marka rectus abdominal ku asim halana waa long broadway waa weyn yahay dheeriya ay wuxuu u yaala strip blood muscle strap strap maxaa la waxo jiido lacayji wal soo jiido lacayji wal soo jiido soo lacayji hasan la strap rectus abdominal marka left rectus right rectus leeyahay just is fahmina in the principal vertical muscle of anterior abdominal wall macnaha waa kan kaliya muscle la og yahay vertical abdominal wall marka laga hadlo anterior ka so bearis rectus muscles marka ka hadlayno waxa kala saaro bayris waa maxay raad iyo lefti leh lawada kan lefti ee kan raad ka ya kala saaro leeni alba ku kala saar deen soo sheegney oo inferior ahana rectus abdominal 3 times wide marka la fiirinaa waa ka balaarin superior inferior superior marka la fiirinaa inferior ka waxa balaarin superior ka ka weyn its broad marka aan thin superficial and narrow thick inferior wuxuu ka weyn yahay oo la thinkiya superior cilid wuxuu ka yahay oo thickiya inferior kala bixitaasna waska xariiqa dhow marka sharxiisid ku soo dar muscle rectus abdominal halena wuxuu inclose ku tahay rectus shit taas waa cadar rectus shit daan ku soo sheey waa dhamaantooda markay soo baxantay imaanay rectus shit ee siinaya sooma roos aragnay ya rectus muscle marka encouraged by transfer attachment of wuxuu siya anterior lateral rectus shit so 3 or more wuxuu leeyahay tendonous intersection halowda meelo ku ciidsan yahay waxa waxa soo majir
when tense in muscular b ball marka laga hadlayo marka areas of muscle tendon intersection maxay sameysaa bulging out macna dadka meesha laga arko waa muscle ka oo soo kusana meesha tendon gar sameena ha siis baa gaad marka la sheegay waa aragteen lix marka la tirnaa kan koob marka dhis kan laba dhis maxaa u dhaxay labada intersection aw dhaxay waa is basic fartaad ay gali karto waa oo dadka laga arkaa waxayna ka dhigantahay group of skin middo skin maxaa sameena group muxuu ah waa soo baranay waa meel qaloocan soomaa skin maxaa sameena group uu sameena haddeen waa soo sheegay taasoo ah between muscle bulging middida muscle bulging sameena soo taagan iyo muscle bulging sameena labada muscle oo kuuskuusan dhexdooda intersection kiiba wuxuuna badanaa kasoo bilaabaa oo ka dhaca C-point process umbilical iyo half between of this C-point process umbilical iyo half of between saddex waa 3 side to side waa 6 yeah please amr small way significant waa triangular wuxuu yaalaa saddex xagal oo u yaalaa wuxuuna ka maqan yahay 120 bini aadanka ma laga helo 180 laga helo italyis wuxuu yaalaa anterior to the inferior hor hor markaan fiirinoono until an inferior part of rectus abdomen rectus abdomen markaa joogtid ayuu ka baxaa asiga so attachment wuxuu ku leeyahay pubic iyo anterior pubic ligament ku dhiga identis wuxuu ku dhamaada linea alba intuu dhan yahay yaa ii sheegi karo inta camal akhiir hadduu rectus abdomen kusoo baxo oo laba insertion oo siis pubicada uusan usoo siiyo linea alba u imaado waa gabal yar intaan dhan waay aamin identis linea alba especially thickan wuu ka noqdaa distance superior to the pubic symphysis barmidiyas ku xalay tensi de lini albu ku xirnaay when present surgeon use u isticmaala attachment of barmidia lini albu isticmaala landmark ahaan ya medical important waa qasta incision marka la sameeyaan incision marka la sameeyaan oo ha oo la saraa ama la jeexay okay rectus sheet lini alba umbilical ring to alidmo lecture ki hay waa